KNN kusoo dhawaada xubinta maanta kareem haadurida ka dhacay waa talaado ay taariikhdu ku beegantahay 15ka bisha 9aad ee September sanadka 2020 waa maalinta 216aad ee sanadka waxana sanadkan ka harsan 110 cisho dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamid ah maanta oo kale sanadkii 2010 mudaharaadyo looga soo horjeeday hadalka soo baxay beedel u dhashay dalka Mareykanka oo sheegay inuu gubi doono kitaabka Qur'aanka Kariimka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka maanta oo kale sanadkii 2018 madaxweynaha hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf ayaa waxa uu kor yimid xilka qaadis ay sheegeen inay ku sameeyeen qaar ka tirsan xildhibaanadii baarlamaanka Galmudug isla maalintaas xildhibaanka tirsan golaha shacabka oo lagu magacaabo Maxamed Mursal Boorow ayaa dhaawac culus ka soo gaaray qarax loogu xidhay gaarigiisa qaraxa ayaa waxa uu dhacay xilli uu marayay meel u dhow tiyaatarka qaranka waxaana qaraxaasi ku geeriyooday darawalkiisi maanta oo kale sanadkii hore ee 2019 qarax la leegtay gaari uu la socday gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax oo marayay deegaanka Shilimbood isla gobolkaasi ayaa waxa ku dhintay 3 ka mid ah ilaaladiisa sidoo kale maalintaas xildhibaano ka tirsanaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay dawladda Soomaaliya inay kala wareegeen ilaaladoodii gaarka ahaa isla markaasina sababo amni dartood ay guryahooda u joogi doonaan maanta oo kale sanadkii 1977-kii ciidamada Ingiriis ah ayaa qabsaday magaalada New York ee dalka Mareykanka xilligaasi oo jiray kacaankii Mareykanka maanta oo kale sanadkii 1983-kii Reverend Antoinette Brown ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay ee xil wasiir ka qabata dalka Mareykanka maanta oo kale sanadkii 1916-kii Faransiiska ayaa markii ugu horeysay dagaal u adeegsaday taangiyo dagaalkaasi oo la galay Ingiriiska maanta oo kale sanadkii 1917-kii dalka Ruushka ayaa waxaa looga dhawaaqay inuu yahay jamhuuriyad maanta oo kale sanadkii 1928-kii saynisyahankii la odhan jiray Alexander Fleming ee u dhashay dalka Ingiriiska ayaa ikhtiraacay ama soo helay daawada antibiyootiga ee balsiinta maanta oo kale sanadkii 1940-kii ciidamada militariga Jarmalka ayaa 158 diyaaradood ku waayay dagaal ay la galeen Ingiriiska maanta oo kale sanadkii 1910-kii ciidamada ka socda qaramada midoobay ayaa qabsaday magaalada Seoul ee caasimadda waa Kuuriyada Waqooyi maanta oo kale sanadkii 1919-kii Nikita Khrushchev oo ahaa ra'iisul wasaarihii Soviet-kii burburay ayaa booqashadiisii ugu horeysay ku tagay dalka Mareykanka maanta oo kale sanadkii 1919-kii Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in 4,000 oo askari uu diray gacanka Persia sidoo kalena isla maalintaas ayaa ku dhawaaqay in muwaadiniinta u dhashay dalka Ciraaq ay isaga baxaan dalkiisa maanta oo kale sanadkii 1999-kii qaramada midoobay ayaa ogolaatay in ciidamo nabad ilaalin ah loo diro bariga Timor ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 2018-kii Mareykanka ayaa cunuqabatay in horley ku soo rogay Iran kadib markii uu Mareykanku isaga baxay heshiiskii nukliyeerka ahaa ay wada galeen gudahan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay dhageystayaal waa iga intaas